السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعبد الرحمن أحمد السر halkanina waa Ilsar Academic oo aad inta badan ku barataan qaybaha kala duwan ee multimedia. Toddobaadkan waxaynu baran doonaa habka sawirada loo qurxiyo. Runtii dad badan ayaa jecel in ay marka ay qaadaan sawirada ay isla markaasina qurxiyaan. Waxaynu adeegsanaynaa barnaamijkii aynu hore qaybaha kala duwan uga daawanay ee Adobe Photoshop waliba kuwiisii ugu dambeeyay. haddii aad si fiican u daawato ama si fiican casharkan aad uga bogato waxaad awood u yeelan doontaa in aad sawirkaaga qurxisato isla markaasina aad sawir tayo qurux badan leh aad soo saarto xataa haddii aad ku qaaday meelo gudcura sidoo kale haddii uu shucaac kaaga jiray intaba waxaynu ku baran doonaa in aad waxa soo dhan nadiifi iyadoo adigoo haysta kamarad aad u jaban ayaad haddana sawirkaaga waxaad ka dhigi kartaa mid aad u sareeya oo la jaan qaada sawirada lagu qaado kamaradaha qaaliga ama ka wanaagsanba haddaba waxaad sugtaanba habaynta iyo qurxinta sawirada oo aynu maanta ku baran doono casharkeena ugu horeyn sawirka aynu doonayno in aynu hagaajino waa sawirkan aynu doonaynaa in aynu markaasi qurxino oo uu ahaado sawir qurux badan originalkiisu waa kan sawirkan markaa inagoo isticmaalayna Photoshopka iyo qaybihiisa kala duwan ayaynu sawirkan qurxin doonaa muddo kooban ayaynu ku qurxin doonaa insha Allah qorayn xagga lightingka ayaa xoogay ka dhiman yahay runtii anoo degdegayaan kamarada ku qaaday dhinacna harba kaga jira marka aan ku soo celiyo halkan ayaa tegaysaa image ayaa tegaysaa image marka tagto waxaad ka sii tegaysaa adjustment layer ayaad ka tegaysaa marka waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay brightness click ayaad siinaysaa marka brightness ayaynu waxaan sameynaynaa lightinga ku kordhinayna marka durba waxaad aragtaan in uu halkan waxba taaban mayno hoose laakiin marka imika waxaad aragtaan in sawirkii xoogay uu qurux batay ha yeeshee waxa weeye sawirka waxyaalaha asaa laga tirtirayaa iminka haddii uu magaranaysaa waxyaalaha finanka iyo hadduu wax leeyahay ayaa laga hagaajinayaa kan oo kale ayaa laga dhigayaa kan oo kale ayaa laga dhigayaa sawir smooth oo qurux badan marka waxaynu tegaynaa kan ayaynu tegaynaa marka kan markaynu tagno waxaynu ka dooranaynaa kaa sare marka waxaynu hadba meelaha aynu isleenahay finan bay leeyihiin baynu kaga qaadaynaa iyo meelaha yaryar maartay nabarada oo kale kadibna waxba iminka wax badan ma laha markaynu kaga ka tagno waxaynu sameynaynaa markaa si fiican in ay la socotaan ayaan u malaynayaa sawirkan markaa copy ayaan ka sameynaya marka copy control J baa lagu helaa control J kadibna comfort ayaad oranaysaa waxaan sameynaynaa markaa yana inaynu qaybtaasi ku soo dirno
waxaan filayaa in aad si fiican ila socotaan. sawirka markaan waxaan ku sameynaynaa waxaanaynu ka saaraynaa marka insha Allah waynu wejiga ayaynu tirtiraynaa. xoogay waxaad moodaa inaan degdeg uga baxaan rabaa, marka waxaan sameynayaa hore ayaan u hagaajinayaa. xoogay ayaan u hagaajinayaa. sawirka ugu dambeey sidan buu noqday. marka waxaa noqday sawir markaasi qurux badan oo runtii inkastaan xoogay degdegay sawirku marka hore aanu lighting badan lahayn, laakiin waxaad aragtaa in sawirkii uu noqday sawir qurux badan oo marka intiisa badan ay wejigii kaleer u muuqato. intaasi waxaa inoogu dhammaa casharkeennii aad ku baranayseen habka loo qurxiyo sawirada. haddii aad ku cusub tahay channelka Ilser Academic, fadlan subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan casharada iyadu marka ugu horeysay aanu soo gelino. la wadaag asxaabta oo si faafi muuqaalkaasi si ay uga faa'iideystaan asxaabta kale aan awoodda u helin in ay la kulmaan muuqaalka. waa mahadsantahay.